بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوودا ايرو تي في iyo barnaamijkeena taxanaha ee noogu magacdarnay soo jire iyo siyaal oo inta badan kaga faaloona dunidan iyo abuursteedii iyo waxa ku dhaxeeran ee barnaamijkeena sida qaalibka inta badan waxa marti noogu noqdo mudane Samaroon Roobla Xasan oo ah falanqeeyaha barnaamijka loo yaqaan Aakhir Zaman ama Gunaanadka Dunida. Samaroon inta badan arrimaha ayuu ka faalooda marka koowaad soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa darka inaan ku soo dhaweyn mudane Samaroon. Galab wanaagsan in marka taa xigtana bal wax yar dhowr sekan waxaad na siisaa ama nala wadaagtaa waxa aad ku dooratay ama waxa uu yahay barnaamijkaagan ballaaran ee la yiraahdo Aakhir Zaman. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Faisal, soo kale dhammaan audience-kaaga aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baan TV-ga Aira TV in barnaamijkan iminka gaar aan uga soo saarno aan ugu faraxsanahay. Intaa kadib end times-ka ama Aakhir Zamanka runtii nebi kastaa kasoo hadlay oo Ilaahay soo dirtay from Nabi Aadan ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kasoo hadlay. Waxaynu markaa eegaynaa waxa weeye saacadda qiyaamuhu dhacayo, waxa weeye waa mid Ilaahay u gaara cidna ma ogaan karto. Laakiin waxa inaloo sheegay waqtigu goortu dhammaanayo ama aan idhaahde taariikhdu sideedaba waxaynu ogsoonahay in ay dhammaanayso intuuna adduunku dhammaan ka hor. Markaa taariikhdaynu ka hadlayno waxa weeye waa taariikhda magaranaysay u dhaxaysa magaranaysay falsehood and truth, runta iyo beenta, taariikhda u dhaxaysa kasoo bilaabantay magaranaysay hawsheedu sabada ilaa dhulka la iskula yimiday ee weli socota, magaranaysay hadda magaranaysay beentii dharkii runta gashatay, wixii khaladka iyo wixii saxda ummadda bini'aadamka aad in badan iskaga darsantay, taas baa la eegayaa. Taasi baa markaa magaranaysay dhammaad leh intayna dunidu dhammaan bay taariikhdaasi markaa dhammaanaysaa, oo macnaha xaqa iyo baadilku ay kala guuleysan doonaan sida uu inoo sheegay Nabi Maxamed iyo Ilaahay subxaana watacaala. Aakhir Zamanku markaa wuxuu diiradda saarayaa taariikhda iyada ah, goormay noqonaysaa, goormay ku beegan tahay, ma ku jirdhaa, maa soo dhaafnay, may soo socotaa. Hadda marka waxa anig igu kalifay runtii in aan arrintan falanqeeyo, oo inkastoo aanu speciality u lahayn, laakiin waxaan u daba fadhiistaa oon akhriyaa culimo badan oo Islaama iyo culimo badan oo Kristaan iyo magaranaysaa Yuhuudba leh aqoon badan oo meelo badan galaysa baan ururiyaa. Waxaan xoogga saaraa oon raacayaa magaranaysaa kitaabka Ilaahay. Taas baa markaa isku wada xidhaysa dhammaan waxyaalihii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyeyba. Halkaas markaan joogno, muhiimadda koowaad ee hadda loogu baahan yahay waxa weeye why now waxay noqonaysaa waqtigii Aakhir Zamankii in aynu ku jirno, oo ku jirno keliya maahane in uu gabagaba xitaa yahay, oo taariikhdii markaa baadilka iyo magaranaysa ay u dhaxaysay xaqu inay dhammaato, inay gabagaba ku dhowdahay. Taas baa markaa keentay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Intaa kadib waan kasii gudbaynaa daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudagelinaa qodobkii barnaamijkeena maanta inoo darbanaa oo ahaa abuurista kownka iyo khalqiga Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray, gaar ahaan jaadka ama waxa loo yaqaano jinka. Marka koowaad, dadka in badan oo dawlada yarta waxaa isaga qaldan jin iyo ibliis iyo shaydaan. Bal mirarka koowaad saddexda maxay kala yihiin? Soo dhawow. Horta aad baad umahadsan tahay mar kale. Waxaan jeclahay intaynu halkaa horta istaagin bal in aynu horta siday waxa ku yimaadeen aynu yar eegno runtii, innaga oo isla diiradda saarayna saddexda su'aalood in aynu kala qaadno. Marka haddii aan ku horeeyo marka kownkan maanta aynu aragno, bal horta siduu ku yimiday diirad cusub baynu ku eegannaa, waxaynanu ku eegannaa xagal cusub oo inanu hore magaranaysaa uga eegin.
إلهي سبحانه وتعالى صدح خلقي بو أبوري سان برنامجي هربا أن وقف الله صدح ذا خلقي وحلك الله إله ذا جين ملائك يبل آدم صدح ذو وصدح مخلوق أو قراد له معناها intelligent being لكن ملائك تو ملها free will أما الدوني حرقة هل كجينك يبل آدم كل يهين دوري حرقة إلهي سبحانه وتعالى كون كالمركي إنتانو أبورين كهربا لكي ذا wuxuu abuuray malaa'igta intaan la abuurin dhul iyo cirq iyo cadceed iyo waxaas oo dhan waxa la abuuray malaa'igta ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa waxa ka abuuray sida nabi maxamed inoo sheegay nuurkiisa halkaas su'aal baa kasoo baxayso oo nuurka waxaynu ognahay lightku inuu yahay ka physicalka ee la arko ee wax ku kala aragno ee imikada inuu isku arkayno marka waxa imaanaysa malaa'igtu haddii lightka laga sameeyey maxaa loo arki waayay لكن دين عساين اسكمل كافير سواء حكوس أو بحية يفتين كو إنه الله قيب ودك الله قيب سيهي قيب أن الله أرك إيا قيب إشي إنه قبط الله أرك وحال كاكوس أو بحية سمركا إن قيبتها أما أدقلين كرتو ملائكة إلهي نيكا أبوران تاي هل كامر كنن ما أنه إلهي خلقي ملائكة مركي أو أبوري ملك جبريل بخلقي جيسي أو أبوري وحيا قلبي مضحا قدالو علي أضوام معتصم ملك جبريل عليه السلام والسلام با ugu horeeyay khalqi ilaahay uu abuuro oo ilaahay uu abuuray markaa halkaas markay taagan tahay waxa la abuuray ma garanaysay adduunkan aynu joogno waxa loo baahanyahay markaa spiritual interpretation in aynu caalamka ka haysano macnaha in aynu ruux ahaan u fahanno caalamka sayniska marka laga yimaado ilaahay koonku abuuray markaa koonka markaa markuu abuuray ilaahay waxay noo sheegay quraankiisa وخلق الجنة من قبل وحل أبو رمركا شنكي بحل أبو رمركا وحل أبو رمركا شنكا إن دب عن قيق لحين معناها وحوايا تمر بحل أبو رمركا مركا شنكو وخلق كسما يسن تمر أما إنرتي شيك الله يقاله بكسما يسن وإلهي سبحانه وتعالى كأبو رمركا إن ملائكتنا waxaa laga abuuray light ama electromagnetic waves baa laga abuuray labada markan loo saaw kala qaadno bil aadankii baa yimid in ilaahay subxana wa taala markii uu damcay in uu bil aadan abuuro waxa isugu yeeray malaa'igtiisa malaa'igtiisa markuu halka isugu yeeray waxay ahayd ma garanaysay the first meeting baan oran karnaa the first grand meeting ka dhacay samada ayuha waa la isugu yimiday laakiin shirka may joogin khalqi anan malaa'ig tahayn kama soo qayb galay kaliya wax kusoo qayb galay malaa'igtu kaliya ilaahay markaa malaa'igtii markuu u yeeray wuxuu ku yiri inni khaaliqun basharan min tiin waxaan abuurayaa bini aadan waxaan ka abuurayaa dhoobo macnaha curiyayaal baan ka abuurayaa element ka samaysan atomo ayaan ka samaynayaa bini aadanka hadda kama samaynayo tamar oo dab ka samayn maayo electromagnetic waves ka malaa'igtana ka samayn maayo wax ka samaynaya curiyaal sax aan halkaas markay taagan tahay ee ilaahay malaa'igta uu u sheegay wuxuu faray malaa'igta ee wuxuu faray marka aan khalqigayga dhameystiro ee ma garanaysay aan dhameeyo waad salaami doontaan oo waad sujuudi doontaan way sujuuddaasi only waxay dhacaysaa khalqiga marka la dhamaysto ma dhacaysa ka hor arrinta first meeting kaasi markii ilaahay iyo malaa'igtiisa u dhex maray malaa'igtu hadal bay ka dhiibatay fikir bay dhiibatay waxay tiri ilaahay maxaad abuureysaa khalqi ku cibaadaysan waaya oo ma garanaysaa dhulka fasaahadiyo dhiigga daadiya su'aasha waa la isdul istaagay malaa'igtu maadaama aqoontoodu intelligent being ay yihiin critical thinking waa leeyihin oo waxba isweydiin karaan laakiin waxaa meesha taalla sideebay ku ogaadeen bini aadamku inuu dhiig daadin doono su-aasha jawaabteeda waxay noqotay in ay malaa'igtu usoo joogeen jinka markii la abuuray ay dhulka ku noolaan jireen inay jinku daadiyeen dhiigga arrintaasayna tusaale uga soo qaadanayeen laakiin kamayna faalloonayn dhiigga bini aadamku ay daadin doonaan oo ay ogaayeen may halkaa haddaba markay taagan tahay conversationkaasi iyo first meetingkii ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa u bixeeyey
halkaas uu ka soo xirmay. Way. Ilaahay markaa wuxuu abuuray Nabi Aadan. Sax. Nabi Aadan markii la abuuray, Ilaahay wuxuu yiri walaqad akhadnaa miithaqa Aadama min qabl. Min qabl dan waxay ku sheegaysaa markaa the covenant agreement baan ka qaadnay buu Ilaahay yiri Nabi Aadan markii abuurtay. Agreement-kaasi Ilaahay iyo Nabi Aadan dhex maray waxa ahaa in Ilaahay uu kaliya yahay calaamadihiisa in uu u hoggaansamo. Agreement-kaasaa Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday. Agreement-ka noocaasna Ilaahay nebi kasta waa ka qaaday subxaana wa tacaala oo soo dirtay nebi bila agreement la soo diray haba yaraatee ma jirto. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ka qaaday agreement. Agreement-ka markii Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam laga qaaday, Nabi Aadan waa loo yeeray, waxaa dhacay the second grand meeting, shirkii labaad ee ugu weynaa ee noociisa ah ee samada ka dhacaa dhacay. Shirkan sidoo kale markan khalqi anan malaa'igta hayba joogaan, malaa'igto kaliya loo yeeray. Shirkaas waxaa lagu yiri ma garanaysay malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay ku yiri alaabaha aad arkaysaan magacaantooda ii sheegi Ilaahay. Hay markaa waxay ugu jawaabeen Ilaahay oo intaad la bartay mooyaane aqoon kale ma lihin garan may nabi. Nabi Aadan baa markaa lagu yiri Nabi Aadan oo war sheeg sheeg. Nabi Aadan waa tiriyey markaa magacaantii baa tiriyey. Shay walba iyo macnihiisa. Wixii meesha yaalay ee lasoo bandhigay waa tiriyey. Halkaas markuu tiriyey Ilaahay waxaa sidoo kale inoo sheegay waa calama aadama asmaa kullaha in Nabi Aadan aqoonta ma garanaysa ee falsafada iyo cilmiga iyo hadalka iyo dhawaqa jabaqda in la wada baray siday u dhantahay oona waxba looga tagay. Ilaahay markaa isaga oo malaa'igta tusaya ma garanaysa aayaadkiisa wuxuu ku yiri ma garanaysa miyaanan idinku odhan malaa'igtaydii waxaydaan ogeyn oo idaan garanayn baan garanaya wixii aad la yaabanaydeen ee lahaydeen dhulka dhig ku daadinaya aad jinka la barbar dhigayseen oo kale waa taa aad aragteen. Markaa malaa'igtii waa yaabtay Nabi Aadan markay aragtay oo subxaana calayhi salaatu wasalaam saa wax kula bisbigaya tacjiib bay la dhinteen. Waana halka ay ka timiday malaa'igtu inay maalin kasta noo duceeyaan carshiga Ilaahay iyagoo jooga jacaylka bini aadamku halkaasu ka yimid. Aayaadkii Ilaahay bay arkeen. Meetingkaasi markii saa u dhacay malaa'igtu umaysu joogin Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Waa meelaha in aynu angalla cusub baan ka eegannaa lahayn xagal cusub masu joogin weli malaa'igtu, waayo khalqigii Ilaahay wuxuu hore ugu sheegay malaa'igta the first meeting markaan dhammaystiro. Laakiin Nabi Aadan waa dhammaystiranaya hadda, laakiin ma dhammaystirna oo muxuu dhammaystirnayn? Dee waxaa ka maqan xaawa maqan ilaa xaawo laga abuurayo oo khalqigani uu lab iyo dhidig yeelanaya, khalqigu ma dhammaystirna. Markaa malaa'igtu weli may sujuudin, amarkii bay weli qabaan, ma sujuudayaan. Second meeting-kaasi markii sidaa uu u dhacay halkaasna ma garanaysaa aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa ibni aadamka ay ku arkeen malaa'igtu. Ilaahay markaa waxaa Nabi Aadan ka abuuray waa the third face, wejigii saddexaad. Nabi Aadan fadhiisii baa waxaa laga abuuray xaawa. Xaawa markii laga abuuray waxaan oran karnaa cloning baa lagu sameeyey. Nabi Aadan baa laga koobiyeeyey xaawa. Waayo Nabi Aadan muu dhalin oo aabo umuu ahayn, isaguna ma dhalin oo hooyana uma ahayn, laakiin isagaa laga koobiyeeyey xaawa. Way halkaas arrintu markay haddaba marayso ee xaawa la sameeyey, waxaa dhacday the biggest ceremony ee xafladdii ugu weyneyd ee loo dhigo ma garanaysa soo dhaweynta ee khalqiga cusub ee bini aadamka samada ka dhacay. Markan waxaa la isku yeeray malaa'ig iyo khalqigii joogay samada oo dhan oo uu ka mid yahay jinku oo uu hogaaminayay Iblis. Hadaba way
labada meeting ee hore Ibliis kuma jirin. Doonida Ilaahay ee ah inuu Ilaahay bilaacadan abuurayana Ibliis warkama hay loomana sheegin. Nabi Maxamed marka waxa noo sheegay processku intuu socday, maadaama uu jinku ka warqabay, laakiin waxa samada ku soo maray ma garanaysaaye oo uu arkay Nabi Aadan oo weli la samaynay oonof ruux lahayn. Su'aalaad buu halkaa iska sii weydiiyey, intaana waxba loo sii sheegay. Marka shirkii ugu weynaa haddaba markuu dhacay oo ah ma garanaysaay kii khalqiga bini-aadamka lagu soo bandhigayey ee loogu soo bandhigayey ma garanaysaay khalqiga samaawaadka jooga ayaa waxaa dhacday malaa'igtu sidii amarkii Ilaahay hore u sii siiyey bilowgii. Marka amarkii iyagoo ka duulayay waa wada sujuuday. Amarkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib u jadiidiyey markaa dambana oo seremoniga xafladda iyadoo la joogo Ilaahay ku sujuuda dhammaan dadkii meesha joogay, markeen khalqigii meesha joogay baan u jeedaa, dad maahine khalqigii meesha joogay Ilaahay uu ku yiri sujuuda, waa wada sujuudeen malaa'igtii, waxaa markaa aan sujuudin Ibliis. Ibliis markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ibliis waxa lagu yiri bila aadankan aan abuuray aan gacantayda ku abuuray maxaad u sujuuday. Ibliis markaa jawaab ka bixiyey, ma aadan laakiin jawaab ka bixiyey. Baryarihiisu dhiibtay, Ibliis wuxuu yiri Nabi Aadan oo ah ma garanaysaa bila aadankii ugu horreeyey waxaad ka abuurtay Ilaahayow dhoobo, macnaha curiyaal baad ka abuurtay, atan baad ka abuurtay, aniga markaa ka efficient oo ka fiican, marka loo eego scientifically iyo science-ka markaan ka eegno, ee aniga ka fiican oo waxaan uga fiicanahay anigu waxaan ka samaysanahay energy. Marka energy iyo curiyaal haddii la soo barbardhigana, ee energy-ga efficient dooda Ibliis halkaas ay ku salaysay. Dooda Ibliis markaa waxay ku salaysay mid science-ka ku salaysan baa. Halkaasuu ku dooday markaa aniga ka fiican. Laakiin Ibliis waxaa ilaaway doonida Ilaahay meesha inaad taallo oo ina oolin energy iyo garanaysay atami iyo curiyaal yaa fiican meesha taagnayd. Waxaa taagnayd doonida Ilaahay, Ilaahay isagaa doonay khalqigan inuu sameeyo, amrayna khalqigiisa kale in ay u sujuudaan. Ibliis markaa waxay ahayd in doonida Ilaahay uu ka raaco, Ilaahay maadaama sidan uu doonay. Laakiin Ibliis waxaa ku dooday isagoo adeegsanaya sayniska in uu ka fiican yahay Nabi Aadan. Halkaasi culimmada inta badan waxay leeyihiin Ibliis sababta uu u diiday waxa weeyaan waa uquuriwa iyo madax adeyg. Marka laga hadlayo culimmada inta badan ka hadlayaan yani wama khalaqta aljinna wal insa illa liya'buduuni, yani qof yani marka xagga xataa laga yimaado yani culimmada waxay leeyihiin Ibliis xin iyo xumaan iyo madax adeyg oo bilaadanka markii intuu qabyada ahaa intaan la dhamaystirin uu arkayey ayuuba ka sii xinaasanaa oo uu fahansanaa ama uu dareemayey in makhluuqan ama waxaan la abuuri doono oo dee uu la samayn karayo yani loolan. Culimmada qaar saas bay u dhigayaan, taas maanan iyadan muuqanin. Meesha waa ku jirtaa, laakiin qofku markuu waxaa sidayo waxbu ku saleeya xasabkiisa iskama yimaado. Waxaynu ka hadlaynaa xagalsha cusub ee hadda ka eegayna waxa weeye Ibliis xasadkiisa ama amar diidadiisa ama reasoningkiisa ama logicalka uu adeegsaday wuxuu ku salaysnaa sinus, kuma salaysnayn wax kale. Marka sababta aynu bilowgii koonka caalamka muhiim ay u tahay inaan ogaano ee arrintaa lafteedu ay muhiim u tahay inaan xagasha ka eegno waxa weeye hadda maanta waxaa taagan waxaa lagu salayaa sinus. Sayniskaasi mar walba wuxuu meesha ka saarayaa doonida Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay sida ay u dhigeen Ibliis iyo xulafadiisu. Ibliis weligii waxaa ku doodi jiray dhinacaad markaa ka istaagno sayniska isagoo adeegsanaya.
إلهي مركا دوني دي شي با ماشي كرهب واسيدا هذا كوفيد كلو أديكسنه واسيدا هذا حنونا دلو أديكسنه واسيدا هذا ساينس كتيرة اه اتوس او اتابسي لو أديكسنه ويهي ان هذا دمين ان وحبان كاوي انت عبركا وحنا كسو قرانا دي مركا هل كان سمركو ريزنين كيسي إبليس مريجي اكتا إبليس مركا وحا لقوي ولي فخرج منها كبح بقى لقوي مركا هل كو كبح اي وحا هاي سيرمني جا حفلة دان شيرتبع لغا ساعة لكن لغا ما سو ساري السماوات اكتا سماوات كان لغا ما سو ساري at that time لكن وحا لغا ساري حفلة دي هل كي grand opening كي ملايك تو ايكو سجوديين با لغا ساري intaan laga saarin ka hor amar baa dhacay nabi aadan iyo xawa waa loo yeeray xalguuri ninkaas baad arkaysaa iyo duriyadiisba cadow bay idin tahay xalguuri ninkaasina yuuna jannada idin ka soo saarin marka halka waxa ku jira arin kale oo xagal cusub aynu ka eegno marka dimensionka samaawaadka la joogo malaa'igta jinka iyo bilaa'ada ku is arkaan toos bay ku arkaan three dimension kan imi kan ku jirno ee adduunkeena marka la joogo may is arki karo way toos is kuma arki karo malaa'igta toos uma arki karo jinka toos uma arki karo way laakiin dimension ka samaawaadka marka la joogo horena waxaan soo sheegnay waqtiyada inay kala duwan yihiin caalamo badan inay jiraan taas waxaan soo sheegnay samaawaadka marka la joogo malaa'igta waxaad u arkaysaa toos shakligooda saxda ku arkaysaa jinkana waxaad u arkaysaa shakligooda saxda nabi aadan iyo xawa waxay awood u lahaayeen malaa'igta inay u arkaan in their true form shakligooda saxda inay ku arkaan sidoo kale inay jinka sidii saxdu ekaa ay u arkaan oo ibliis sidii saxdii uu ekaa u arkaan yaadi suwayba ilaahay u tilmaamo ninkaas ka ilaaliyo khalqigaas waa cadawgiina halkaas markay dhacday nabi aadan waxa la amray iyo xaaskiisa in ay degaan jannada jannada markay degeen waxa lagu yiri geedka ha cunina geedkaasi diimihii laga horreeyey imanka sii haysta waxaa laleeyahay tufaax buu ahaa inaga ilaahi subxana watacaala inooma sheegay geedka noociisa geedkaas ha cunina markii lagu yiri ibliis isaga oo weli ay ku dhegan tahay in uu bruuf gareeyo in uu intelligent ka yahay oo inaga efficient yahay waxaa isku dayay markaa inuu mar kale uu khiyaano sameeyo markaa isaga oo isku dayaya in uu markaa gool dhaliyo ibliis markaa waxa uu yimiday nabi aadan waxa uu yimiday markuu u yimiday wuxuu ku yidhi markaa geedkan waxaa la idinku diiday miyaad garanaysaa waxaa la idinku diiday buu ku yidhi wax kale maahine inaad noqotaan laba waarta macnaha yaa waara su-aashaas markaad isweydiiso cidda keliya waartahay waa ilaah marka inaad noqotaan laba waarta macnaha wuxuu u jeeday inaad noqotaan laba ilaah ama inaad noqotaan laba malaa'ig darteed baa geedkan la idinku diiday halkaas waxaa dhacday dembigii labaad ee weynaa buu ibliis galay dembi keliya kii hore amardiidee waa faanay markii labaad waxa weeye ibliis been buu sheegay beenta uu sheegay waxa weeye geedkan haddaad cuntaan buuri laba ilaah ama laba malag baad noqonaysaa laakiin arrintii waa mari weyn nebi aadan iyo xawo waa mari weyn waa qaadan waaye degdeg because nebi aadan ilaahay agreement baa hore looga sii qaaday ballan bay wada galeen ballan baa la wada galay marka inuu marsiin karayn markuu arkay ayaa wuxuu gaaray markaa seed u marsiin kartaa inuu is yidhaahdo ibliis marka uu yidhaahdo waqaasama lahuma wuu ku dhaartay markaa markii dambe wuxuu yidhi ilaahay baa ku dhaartay waxaa idin sheegayay waa hu aniguna waxa ka mid ahay uun dadka idin waaninaya si wanaagsan wax idinku sheegay ninkii ibliis markaa markii uu dhaartay doubt shiki baa ku dhashay nebi aadan iyo xawa shikigaas oo ah waswaas waswaaskan lagu sheegay waa shiki marka fiction of story ama si aad waxu haysatay ee si kale wax lagugu sheego waxa ku galaya doubt waswaaska lagu sheegay waa noocaas waswaasku ma aha wax noocaas ma aha no
waswaasku waxa weeye ambadhig wax lagu qabo waa version of story aad haysatay oo sidiisi ka duwan marka lagugu sheego shaki baa ku galaya shaki baa galay marka shakigii waxay keeneen in ay run moodaan beenta ibs way halkii markaa waxaa dhacday in ay geedkii cunaan laba malag may noqon laba ilaahna may noqon laakiin cawradoodii oo ilaahay uu asturay baa u muuqatay marka ninka ibliisna inay sidaa dhacayso waa iska ogaa waxaa tusinayay macnaha humiliation inuu ku riduu rabay oo macnaha uu dad inferior ah inaga dhigo oo gool halkaa uu ku dhalay ibliis markaa haddaba saddexdaa dembiya waaweyn markii koowaad amarkii ilaahay u hogaansami waay ee uu faanay isagoo adeegsanaya sayniska ee ilaaway sayniska laftigiisa inuu ilaahay iskaley siduu doonana ilaahay ka yeelo markii labaadna uu been sheegay markii saddexaadna uu ilaahay beenbeen ugu dhaartay halkaasi maxay ahayd markaa the last straw waa halkii ugu dambeysay wayahay halkaa ugu dambeysay markaa ay gaadhay nebi aadan iyo xaawana ay intaa in leg ay qaldabeen number kow ballantii nebi aadan ilaahay la galay waa jir number laba geedkii cunaa lagu yihi cunina lagu yihi way cuneen number saddex beertii yaan la idinka soo saarin oo ninkaa iska ilaaliya lagu yihi saaxiiba ninkaa saaxiibaha ka dhiga nina lagu yihidhinaayardurka ninkii khalqigii ibliis ee lagu yihi saaxiibaha ka dhiga nina saaxiib bay ka dhigteen oo waa kuwan taladoodii qaatay taladiisii qaatay iyaguna saddexdaa khalad oo isa saaran bay markiliya galay arrin markaa halkaa taagan tahay ilaahay markaa dhammaantood waxaa lagu yihi dega oo dhulka u dega dhulkaa ku noolaanaysa in muddo ah jinkii markaa wuxuu ka yimid aynu haddaba su-aalihii ka jawaabnay halkaa marka halkaa igu yara qabo marka su-aalo badan baa halkaa kasoo dhex baxaya kow culimmadu waxay leedahay markaan jinka iyo u noqonno taariikh dheer ku noqon mayne laakiin jinka makhluuq la abuuray oo dhulka fasahaad iyo dhiig badan ku sameeyey malaa'ig baa loo soo diray malaa'igtii baa gebigooda gamta u joogsatay waxaa jiray mid sebi ah oo markaasi abaydin ah oo malaa'igtii ay qaaday oo dee dabadeed samada la geeyey wuxuu ahaa mid aad u cibaado badan oo malaa'igta yacni aad u cibaado badan laakiin weli meel lagu caddeeyey jinku inuu malaa'igta ka mid yahay ama jin iyo malaa'ig ay meel wada geli karaan weli anagu maana arag runtii intaan culamo badan dhegaysanayay marka qaabkaasi dabadeedna isagay maanta ka soo tarmeen sida anaga aadam calayhi salaam aa usoo tarannay ayay kaa yaree la qaaday sebiga ah ooga soo tarmeen jinka maanta joogo wadaad mashuuyiikda qaar waxay leeyihiin odaygaasi laga soo tarmay waxaa la yihahdaa jan oo waa ninka ay kasoo tarmeen sida anaga aadan uga soo jeedno marka arrintaasi maxaa ka jira soo dhawo taasi waa ta koowaad horta waa mahadsan tahay mar kale waa saan iminka sheegaynay horta number kow waa inaga nidhi waa khalaq aljanna min qabl macnaha jinka hore waxaan ka abuurnay bu ilahay yidhi horadan waxay ku caddaynaysaa intaanan bini aadamka la abuurin inay wax u dhexeeyeen waxaa u dhexeeyey waxay noqonaysaa noloshii jinkina ku noolaa dhulka ee malaa'igtu widaskaraysay marka jinku markan uu noolaa uu dhulka ku noolaa ay fasahaad ka sameeyeen ilaahi subxaana watacaala malaa'ig baa loo soo diray oo baabiisay halkaa markaanu istaagno oday jaan la odhan jiray iyo arrimaha markaanu istaagno iyo jinku malaa'igta ma ka mid ahaa waa aniga bilowgii kala saarayba jinku malaa'igta kama mid noqon karo sinaba oo waa laba makhluuq oo kala duwanba marka ibliis marnaba malaa'ig ma noqon qur-aankuna ma sheegin ilaahay wuxuu yihi wakaana min aljinni ibliis wuxuu ka mid ahaa jinka marnaba lama odhan malaa'ig ka mid ahaa marka sida maanta aynu u ogsoonnahay in nebi muuse uu samada joogo aynu u ogsoonnahay nebi aadan inuu samada joogo ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada usoo marayay si lamida ayuu ibliis samada u joogi jiray
إبليس مركها سيدة قرآنك كوعة سيدة قرآنك كوعة إلهي وحيوري هو وقبيله إساقة إيا قبيل كيسوة مركها إبليس سيدة قرآنك كوعة شين إيا شان ما حيكو كل الدوين ما حقليقي ما حيكو كل الدوين ملاح علماء قال كودو بيسيك هلا يسود تستي سيدة أين أكل الدوينين إنسي إيا إنسان أم بي شين إيا إنسي أكل الدوينين جان إيا شين كله أكل الدوينين أي وحي اللي هذا رأي لي يعني وحي علماته اللي هين شيء والبولة أبوري مخلوقة يعني جينك يا آدم هو وحي كسر تفير بين الحين تفير بين الحين وإبليس وين ما يو رسول صلى الله عليه وسلم وحي نو شيء ما كان يسوي تكنا يو إنه جين سكود إنه وسواسيو وكله وحان قبته عناه قبته إلا درير كيس قعدت له كسر ضاطه تبداتكم مركها وحي عسكنا يا وحي اللي هاي يعني مركها وحي سكود يي إنه dibil daba rasuulka sallallahu alayhi wasallam sujuudisa u dhigo marka wadaadku wuxuu leeyahay jaan waxa weeyaan waa aabihi dhalay jinka oo dhan marka la hadana wuxuu leeyahay jinka la abuuray oo ko umba aha wax energy laga abuuray laakiin jin oo dhan energy ma aha sababtoo ah haduu dab yahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam dibil daba muusa hor dhigeen de gacantiisu buu u dhigi lahaa haddii dabta gacantiisa lagu guban lahaa taasi marka haga ka warnayada Also, سؤال في عنو very interesting. سؤال شاتوب تي في نوع سيمبل. وين؟ النوع عمود بان نلقيه سمي يقولي عمود يبقى سنة سنة. صح. Still عمود يبقى الله. Can you believe it? عمود ده وح إلى هاي الشيء مقرنا إسحاق دتكو وإحنا مو قرآن وإحنا مو ضخيان. وده ساينتيس لما. صح. شيء كلي أنا كفاية مكرناي. كنا وح قرأ يكنا وح قري وعمود لكن مركز الدكس قصيد واحد لقته واحد أجانس عمود الله قصي كنا وعريال النجو إلا يومنا هذا واحد كسر ويسنا هاي عرياشي إن الله قصي لكن إلهي سبحانه وتعالى واحد بدلي سدام كتب فير من الريبرودكشن كان ميبا بدلي صح والنبي آدم استجى مجرنا ساي لقمة سمينين بني إلهي سبحانه وتعالى واسمي لكن خلقي نبي آدم يحاوك تفيرمي إلهي وحجوز كريي إن أي كتفيرمان أس مقرانا يسايي بيها هيا بصح إنه مركا ولي عيدي واكا سمي سنة وي جينك ولي وحكا سمي سيها هيا إنه بشي جيلا قسمي وحكا سمي سيها هل كدبكا لنفاسي ريا مركا وي جينك إلهي مركو لها دبا قسمي بالعقيقة dabkan laga sheekeynayo dabka ma aha dabku markuu bilaaqiiq yahay chemistry-ga waxba loo yaqaan complete combustion balaa complete combustion markuu dhaco waxa weeye energy full ah soo baxaysa waxay ka sameysan yahay jinku marka energy-ga ka soo baxay dabkan bilaaqiiq ah sax tamartaasi ka sameysan yahay tamartii bayna wali ka sameysan yahay What the same way I began Uraan. Like the double will Maha, like I can see him. Double whistle, double lift is your energy, that Kunokoto or the rest. The system is here, what energy? Sir. Marka Nemakawa Ubadi, what energy peeing or Imeka, Manaka to a guy in Angola, Salaman, Io, Magrana Sahita, Aboyan, Somalia, Ubiri. u propose kreeyay Pakistan in jinka la qabto oo laga dhaliyo koronto oo niman dhalo een scientists waaweyn oo garan saay Pakistaniina oo niman kii nuclear kana arinta ku raaceen oo yeesadeen oo ogaaday halka adoo raali ah nin Soomaali oo scientific ayaa wuxuu sameeyaa tiri aragti ah in jinka la qabto oo koronto laga dhaliyo musaasa koronto laga dhaliyo fikirka noocaas uu soo jeediyay way and Pakistan bulu soo jeediyay way and AIDS ki baa and arinta toobiga maalin kala ka hadlay way marka jinku waxa ka sameysan yahay tamar marka dabki laga hadlay ee macnaha marka laga sameeyo ee kulula waxaan ogsoonahay tamartu inay sideedaba from form to form ay isku beddesho sax state to state kale gashaan marka hadda foomkii kululaa kama samaysna laakiin isla tamartii baa ka samaysan yahay
halka ma isla fahmi waan isla fahmi way waxaan u sii gudbayaa su'aal kale oo ka soo dhaxbaaday halkii ee on doonayna inaad ka noogu ifiso wa itqala lil malaa'ikati tusjud fasujudu ila iblis waxa tiri nabi aadam calayhi salaam markuu ilaahay malaa'ikta faray inay u sujuudaan yaani ma ahayn baatri markaasi waxa ahayn markii ugu dambeysay illa iblis marka iblis marka uu diidayo halka waxa iblis marka uu diidayo nabi aadam u sujuudo calayhi salaam culimadu inta badan waxay yiraahdaan san hore u sheegney madax adeeg iyo isla weyni iyo kibir ayuu u diiday laakiin malaa'iktu day waxa weeye ilaa amarka alle kama hor imaadaan wuxuu ilaahay faray un bayna iyaguna day xumiis yani waxay hufaan wanaagisa marka iblis mooye marka la leeyahay iblis markaasi maxay tahay awoodiisu maxay tahay wuxuu ku saleysan yahay maxaa keenay meesha uu samuniga ka dhacayo bal halkaas noo fasir horta quraanku meelo badan baa ka sharxa kowde quraanka haddii by text baan u dirsayaa tiraahda text ahaan xaraf xaraf carabi ahaan baan ku dirsayaa horta waxyaala badan baa kaaga soo baxaya waxna fahmi maysid laakiin logic iyo tartiib qur-aanku u socda baa jirta ninkan ibliis waa aniga ku odhi qofka bini aadankii haddii uu xasad la imanayo haddii uu kibir la imanayo there must be something ama logical reasoning ka dambeeya arrintaas ama logicaasi mid saxa ha noqdo ama mid qaldan ha noqdo qofka ama khalqigaasi wuxuu decisionka ku gaarayaa based on something fikir ma garanaysaa ama decision uu ku gaaray wax markaa isaga uu arkayo ibliis markaa waxa uu isticmaalayay saan hore u sheegay aqoonta sayniska oo wax uu ka yaqaanay waa isticmaalayay wuxuuna ku baysgaraynayay thinkinkiisa iyo fikirkiisa iyo aaraadiisa in energy maadaamuu ka samaysan yahay tamar therefore uu awood u leeyahay inuu any form uu qaato waxyaalo badan uu ma garanaysaayay between time and space inuu travel samayn karo inagu ma samayn karno laakiin jinka waa samayn karaa iblis waa samayn karay any form ku doonu qaadan karaa capabilities badan bay leeyihiin in that regard sayniska markaad eegto ee dhinaca sayniska ka hadlayno dee waxyaalaha noocaasi iyaga ka ifishan baad odhan kartaa dee innaga thatis why baa iminkadan ilaa iminka la joogo ay sainis wax ugu baysgaraynaynaan leenahay maskaxda biliaadanku iyagaa wax xisaaniso xisaabtay noo keentay laakiin waxaa la leeyahay maskaxda biliaadanku waqti bay qaadanaysaa wax ka ifishan oo ka wanaagsan baan u baahannahay maxaa ka wanaagsan kombyuterku hay noo xisaabiyo okay innagii wax ma arki karno guriga waxa ka dambeeya laakiin sayniskii baan adeegsanaynaa waxaan leenahay kamaradaan ku xidhanno kamaradaasaa inoo sheegaysa marka meeshan waxaa la isku hayay sinis ibliis waxaa ku doodayay markaa oo doodiisu ahayd sinis sinis ahaan buu ku doodayuu lahaa anigaa ka fiican marka ilaahay ma eegay subxaana watacaala waayo ibliisna uma baahnayn ilaahay inuu xasuusiyo ama uu u sheego sayniska marka la eego ma garanaysaa inuu ka fiican yahay ilaahay waa iska ogyahay isagaa sameeyey sayniska isagaas kale waa iska ogyahay laakiin meesha waxaa ku jirtay doonida ilaahay ilaahay raqmabaa oy sidaa jirto oo even scientifically ama ma garanaysaa sayns ahaan uu jinku efficient yahay laakiin haddana ilaahay ma doono ilaahay waxaa doonay inuu khalqigeenan abuuro khalqigeenan maadaamuu abuurayna wuxuu doonay inay dadka khalqiga samaawaadka joogo o dhan isoo dhoweeyaan salaantu markaa waxay ahaan jirtay dee caabudaad ma ahaan jirin laakiin salaan caadi ahaan jirto oo sujuud ah salaanta markaa nebi aadan malaa'igta iyo khalqigii samada joogay u sujuuda markii la lahaa waxay ahayd salaama ibliis waxaa looga baahnaa markaa khalqiga ilaahay uu abuuray dee inuu soo dhoweeyay that was the end of the story laakiin ibliis waxaa ku dooday ma garanaysaa dee arrogant kibir baa qaaday kibirkaasi wuxuu ku ka yimiday based on science mid ku salaysan bay ahayd cilmiga sayniska waa hagaag mar kale waxaan doonayaa wax kaa weydiiyo waxaa culimmadu inoo sheegaysaa afar arrimood yacni wax la isfaray wax layska reebay xalaal iyo xaaraan ibliis wax la faray ayuu diiday oo waxaa samee baa lagu yidhi waa diiday nabiylaha aadam calayhi salaamna wax laga reebay oo lagu yidhi ha u dhowaan ayuu ku dhacay waa yahay marka la leeyahay
culimadu waxay noo sheegaysaa ibliis markaa uu madax adeegay ee lagu yiri lacalada ha kugu dhacdo raxmadayda waa marka lagu yiri waa ka codsi codsanaya oo leh mar haddaad raxmadaada ilaahow iga dheeraysay iyo ogolow inaan cimrigayga uu noqdo ilaa dunida intay laga yagleelayo ka gunaanadka dunida inaan noolaanayo dabadeedna lagu yiri waad heshay adiga iyo inta ku raacdana cadaab baad mutaysanaysaa marka lagu leeyahay marka ibliis ma laga fogeeyey eriyadaasi oo dhulkaa dhanbiyaa laga fogeeyey haddii sidaa uu ilaahay uu ibliis u fogeeyeyna siduu haddana ibliis ugu sahlanaatay inuu jannada ugu taga aadam iyo xawa oo uu haddana simbirxiriyo halkaa kusoo dhawow horta waa su-aal fiican beri hore la weydiiyey su-aasha laakiin barnaamijkeena bilowgii inaan arrintaa ka jawaabaan moodayay sax miitinada khalqiga ilaahay nebi aadam rosaskiisi 3 miitin bay ahaayeen labadii miitina hore waa sheego malaa'ig baa joogtay keliya ibliis goobjoog kama ahayn marka saddexaad buu ibliis goobjoog ahaa markaana waad ogaan kartaayo waa brity logic caadi waa khalqigii ilaahay waa dhammaaday grand opening baa loo sameeyey khalqigii samaawaadka joogabaa ma garanaysaa in laisugu yeedhay ibliis marka sannada hadduu joogay therefore which uu joogayna dee markaa kamid buu noqonayaa arrintan ah bilowgii markuu diiday waa aniga kuu sheego bilowgii markuu diiday ceremonygaa laga saaray laakiin samaawaadka lagama saaray isla xafladii markaa socotay in uu ma garanaysaay u sujuuda uu diiday baa laga saaray ilaahi subxaana watacaala cid walba waa u sato dheereeyaa oo kaadi badana kastay waa u gogol badiyaa marka at that time laguma degdegin laakiin su-aal baa la weydiiyey su-aashii la weydiiyey siuu uga jawaabay waad aragteen wuxuu adeegsaday sinuska sinusku ku baysgareeyey wixiisii wuxuu yidhi aniga ka fiican macnaha in termes of ma garanaysaa efficiency anaa ka fiican khayrku wax kale maahine dee at that time khayr iyo shar ay labadoodu soo kala sameeyeen oo laysku miisaamayey oo anaa ka khayr badan kale oo khayrkaygiibaa ka batayo nebi aadan sharkiisiibaa ma garanaysaa badan maaha sidaa anaa ka efficient bay ahayd oo ka wanaagsan in termes of marka la eego sinuska halkaa markay haddaba marayso samaawaadka lagama saaray samaawaadka waxaa laga soo saaray markii saddexda qalad ee waaweyn uu galay kuu sheegay saddexdaa qalad markii uu galay ee lagu yidhi ma garanaysaaye isaga iyo nebi aadan ba markii lagu yidhi dega markaas ayuu yidhi ma garanaysaaye ibliis hadday sidaa dhacday isug ilaa yowmil yabcasuun saad sheegtay waa laga yeelay halkaa maaha ku saxa faysalow lagama yeelin codsigii ibliis ilaahay waa badhna waa yeelay badhna waa di ibliis wuxuu yidhi ilaa yowmil yabcasuun isug macnaha waxa waaye maalinta dadka lasoo saarayo ee qiyaamaha ka dambaysa ii kaadi oo qiyaamuhu anigoo nool hayska dhaco oo aan ka dambeeyaanu qiyaamaha oo maalinta dadka lasoo saarayo uun aniga idil halkaas waxaa ku jira challenge ibliis waxaa doonaya inuu yidhaahdo ma garanaysaa anigu anaa ilaahay ka awood badan oo qiyaamuhu aniga ima dhaco ilaahay arrintaa waa diiday wuxuu ku yidhi waxaa lagu sugayaa ilaa yowmin macluum ilaa maalin anigu aan ogahay baan ku sugayaa buu ku yidhi no laguma odhan ilaa maalinta yowmulbaxsigaa ku sugayaa no maalin aan anigu ogahay baa aan ku sugayaa maalintaa waxay sheegaysaa ibliis ma garanaysaa seefta ilaahay waxaa qaadi doontaa just around qiyaamaha ka hor wax yar ka hor bay qaadaysaa marka marnaba qiyaamaha kama dambaynayo ibliis oo yowmul yabcasuun lama sugayo laakiin inuu adduunka ilaa dhamaadkiisa noolaadadii waa laga yar ogolaaday xoogaa baan odhan karnaa laakiin looma yeelin ilaa yowmal yabcasuun taasina taas weyn markii la wada dejinayay nebi aadan qaladkan markuu galay sidii ibliis loo su-aalay baa xaawa iyo nebi aadan loo su-aalay sax waxaa lagu yidhi geedkan miyaanan idiin diidin maxaad cunteen iyagoo samada jooga waxay yidhaahdeen maxay ku jawaabeen markaa ducadii ugu horreysay ee bini aadan ku ducaysto baa samada ka dhacday the fairest prayer ducadii ugu horreysay waxa laga yaabaa xagashaa inaanina weli culimmadu ka eegin ood maqan ducadii ugu horreysay baa dhacday
ربنا إنا ظلمنا أنفسنا لئن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بالدعسة. هذا ما فاتن. وصل هل كان نبي آدم إيه حواء سين إسلامي سوى أردن؟ ورن هذا ما فاتن. لما يسوى أردن إبليس بس إذا نقول يري إيو مني يريزني كانوا نعناع. وحاي قرتين مركبة إلى قلت قلين. صح. قلت كي أي قلين نوحي إلى هذين إلهي وقلت بان قلنا يا حبي أنو نحريسا ويدو نفاهيك نوان ظل منو قلت بان قلنا هذا أنو نحريسا وينو كو بول در رئيس تيب أنك من نقرأ ورن هل كان مركي شوكتو لو مجوا بنتي إمير يدلي إلهي سبحانه وتعالى كمورن أوكي دعادي نوادي كابتا إبليس نمركي بلوغي أي قادي مركي بلغما أوران أوكي مركي وإنكار بفكرة walaga aamusay fakhruj min aha wal guri min aha marka quraanka marka tartiib tartiib hadda isku geeyso aayadaha iblis iyo nabi aad ka sheekeynay quraanka meelo badan bay kaga jiraan waxa loo baahan yahay tartiibta ay u kala horreeyaan ilaahay wuxuu doonayaa nif thinker ah oo fikra inuu isku geeyo aayad kasta dhinaciiga hadda u soo qaadato no ilaahay xikmadana waa inuu baro waxa lagu baray suurata yusuf suurata yusuf ilaahay waa inuu dhameystiray waa suurata wuxuu laha qisooyinka kale quraanka ku jira anuu ismaan xirinay laakiin you do the homework idinku sameey homework idinku isku xira idinku marka tartiibtii iyo fahankii guud la soo baxaa sax marka markan u dambaysay lagu yiri dhamaantood macallabi aadan iyo xawa iyo iblis ba dega oo ka baxa ee khaladkan weyna uu sii galay iblis markaasaa nacladii ilaahay madax loo saaray markaas samaawaadka laga fugeeyay marka fugeynta ay waa taa ugu soo degay bad laakiin conversation ka imika aan ka sheekeynay u baa dhaxday nabi aadan iyo magaranaysay iyo xawa iyo ilaahay la conversation baa ka dhaxday ilaahay wuxuu ku yiri marka degtaan waxa idin soo diraya aayadkayga ninkii ninka idin ka mid ah aayadkayga raaca waa liibaanay adduunyada aakhiraa ninkii calaamadaha iyo aayaadka aan soo dira ka madax adaygana hoog baa u sugnaanaya iyagana conversationkaada si gaara nebi aadan iyo xawana dhex maray iyo ilaahay oo saasaa ilaahay wax ugu sii sheegay runkii inay degayaan inuu ilaahay aayaadkiisa soo dirayo saasaa loogu sii sheegay ibliisna conversationka baa dhex maray iyo ilaahay oo ah in ibliis la sugo ilaahay waa ka diiday markaa ilaa maalinta dadka lasoo saariya inuu ilaahay ilaahay sugo ibliis waxa ku yiri ilaa maalin aan ogahay baa lagu sugayaa maalintaas oo maadaama uu ilaahay diiday tii hore yowmal bacfiga kuwa caddaynaysa ibliis dhimashadiisu inay araun qiyaamaha marka adduunku dhammaanayo ee la rogayo ay ku beegan tahay si ilaahay cid challenge ku ah ayna u jirin laakiin ilaahay ballan umu galin ma garanaysay ibliis isaga challenge ku noqota kullu man calayha faan buu ilaahay dhigmo wax kastoo adduunka kusoo u dhammaanaya marka markay sidaa u dhammaanaysa ayuu ibliis doonaya inuu haro oo ibliisii ilaahay isku soo haraan ma dhici kartaa may marka ilaahay yiri kullu man calayha faan ee adduunkii wixii oo dhan la baabiinayo ee dadka marka dambe lasoo saari doono ayuu ibliis doonaya inaa waqtigaa isaga la sugo uu noolaado kursi kusoo fadhiyo sax arinta waa dhici weyn mala dhacayso marka saasay u dhacday tartiibtu saasay u socotaa ibliis waa ninkan laga soo tafiirmay weyn oo ilaahay uu yiri isaga iyo qabiilkiisuba waa idin arkaya isaga iyo duriyadiisuba ma garanaysaa cadowe idin yihin uu ilaahay leeyahay marka wax jin iyo jaan la kala yidhaahdi ma jirto labadooduba waxa weeye magacani waa sida insi iyo insaan unbuu kala fadhiya marka ma odhan karna inagu nebi aadan bay nalaga soo abuursama oon ka nimidna ma oday insi loodhan jiraa laynaga soo abuuray waa maya mise oday insaan loodhan jiraa inalaga soo abuuray waa maya magacani jinkani waxa weeye liijtinaanihi min annaas waa qarsoonida uu ka qarsoon yahay dadka macnaha waa khalqi aynanu arag goormaynanu arag laakiinse markaan adduunka ku sugannahay baynanu arag ha waa sax laakiin afka carabiga jin inta badan waxaa la yidhahdaa waa waxaan la arkayn waa waxaan la arkayn afka carabiga inaguna markay noqoto dee abuuris markay noqoto
النبي الله آدم عليه السلام ده أبوين دوبا لقى أبو دوبا سجى لقى أبوري أوردي سنة سجى شاف شكت ده فردي سال لقى سيا أبوري كده إسلا فالقل كودي أي أحد من آدم تمشيرو أوردر لكي يمتى ها يتفير كتر مدة ده مركة هابيل إيو هابيل إيو سألتوا آه ألقى برنامج هذا مرة أنكر شكل دور له هدي قال له نمك جوجل عن ما جوجل هذا يا شو شو ما شو ولو هو هرك ضدي ما شرته مقرنا ساي بيجي حاوي كي بعدين أما النبي آدم وعليه الصلاة والسلام مدي من اللي شروق قطعة كي بعدين وحصل منه خرافات بعقول يا بروح تسوي حكومة إلى هاي واحد إنك أبو راي نفسه واحد أو أحد نبي آدم وخلق منها نبي آدم طبعا حنقا أبو راي سوتها أو حواء وبطل منهما لما هو حكى صوته سارني أولاد كثيرة ونساء أبور بدن رجية دمر بلع بقى صوت سارني مركها بلي آدم كتدرو كصوب حيمت لا وصح ويا وهجك طلع عوده ككسو مقرنا ساي كليه كتفير بين متشدان ومعناها كلمه الهي بين دول استاجنا كلمه الهي با واحد كسته كسرايس وصيده ويا وحير حقاوي الفريسو ادور هاليا ان قبل قبل البرنامج كان كوسي سقينا داودياش قدرنت له برنامج كان سو جيره يا سويال ايانا كوسي سقينا قبل قبل سي برنامج كان وحي نوغو خيرنان دونا soda dhicitaankii aadan iyo cawo iyo iblis soo dhaadhiciyay marka halkaasan maanta ku xiri doona qaybta dambaan ka sii wadeyna hal arin baan doonayna wax ka weydiyo oo aad yani xiiso u leh ninka Soomaaliga aqoonyahanka ee soo hindisay ee qubarada Pakistan kula taliyay jinka inta la qabtay energy laga sameeyo bal halkaasi aragtidaasi iyo sida u suurta geli karto barnaamijkeena ku soo xidh soo dhawow ماي واحد شعراهي إن مالن إن توبي كلامك وين لقى دماغه ما أعرف تين توبي كلام مالن تكلم دماغي استوى إن مالن أرنتا سيجارو يقولستان واي هي إسباهي سيجا تشينكا هي دولة ده عالم كمان تكده حيا إلى هاي سبحانه وتعالى سورة الرحمن وقصة جاي صنف رب لكم أيها الثقلان لبدينا إسكوسيد كان وايدن كلا ساري دونا لبدين إسكوسيد كان وايد صح يا البحر civilization كمان تا أدوك كتيرة كتير سن أقانت تشينك أيانو كهل الدنيا إياه قاب كتكنولوجيا تا عالم كان كتير متاعي بس هو good and يا تشينكن تمرت أو كسم يسيني هاي يا alien كا يا ghost كا يا مكران وحيالها كون جيم بعدت قال الله يرحدي يا والله حن بنرس قوات سيرين إن شاء الله وإن شاء الله وصح وبرامج عادوا حسن واحد جاهز أوريونس كبدنا يكون حنا وقت بدنا نختار لي لكن أنا هوبينا يحكي في إيدين واحد شعرا هنا أكون صاحبه سات برنامج كأبو صاحب دايمتي and point key مالك خلاك تجينا ذاك إن شاء الله واحد شعرا هنا أكون صاحبه and جينكاس إبليس كتفير ماي إبليس هو مجد عيسي سيدا مقرنا سيد النبي آدم أبيه بآدم لو أجل and نكا أي كسو تفير مان خلقها أنا أرق إنه أنا نو أرق أود أنا نو لحين إلان أرق and خلقها نو عاسي مركي ودوكا أو يمتي and شيطان يتشن محيك لهم تا إنا سو يرقوبا سوكب هي سوكب شيطان شن او معناها شيطان من قارو خلق قارو الى هي ابورتيا ما جيرتو شيطان وحل الله يراها وخلقك الهي انت صحن بالنا بالادم كنت صحن وحل الله يراها شيطان صح كن كان انت صحن وحل الله يراها شيطان بالادم كن ان بالادم كنت صحن الشياطين والجن وليس الهي يريد كوحن حن إبلي آدم كي يكتر سر مقرانا زي كذا وآيانس وإسباحيس وحوي وكون إلهي أولي هاي فنفرق لكم أيها الثقلان وكوا إسباحيس إسباحيس إلهي وقران قروس شاكي فرم نبي آدم إلا ما تسو سميسني إلا ما ناتيك إيا فري ميزنك ما تي أدوك أي أهدي وكتر أو لغتو سكراي لغتو تابتين كلا marka shaytaan kale oo khalqi gaar ah ma jiro jinka intii saxun oo ibliisina barkow ka yahay ayaa shayadii lagu tilmaamaa bila aadanka intooda xun xun oo yaajuj iyo maajuj iyo dajjal iyo
نمبر كو كي هين اي عينا كو اريغا وا شياطين الجن اي شياطين الانس وي ويه ام انت هسه كل كسو خيل اد بعد ما ستهي مدن سمران روبل حسن رنتي سمران واخا ويا وا سو سارها امو فلانقيها برنامج لو يقانو اخر الزمان اما غنانت كدنيدا maantana marti wuxuu noogu ahaa barnaamijka soo jiray suuyaal qaybtiisa saddexaad dawadaasha aad u qiimaha badan la ee nagala socdo shaashada iyo qaybta mataqana fariimahaba aad baad u mahadsantihiin mudane samaron barnaamijka mid lama inta ku kulmeen waxaan ku leenahay guuleyso waa sante dabaaldega.